madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Siinaayo oo cafis u fidiyay wari Cabdimaalik Muuse Xoldoon oo bilihii ay soo dhaafnay ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaac ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo dhammaystiraya. Cabdimaalik Muuse Xoldoon waxa uu ka tirsan yahay warfidiyeenka Soomaaliyeed waxaana dhowaan lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kadib xukun maxkamadda maroodi jeex ay ku riday. Wariye Cabdimaalik Muuse Xoldoon, kaasi oo qeexayay in muddo 2 sano uu qaato xabsi, madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ayaa cafis madaxweyne u fidiyay, waxaana digreeta ka soo baxday xafiiskiisa lagu sii daayay. Wariye Cabdimaalik Muuse Xoldoon, taasi oo ay ka dhigan tahay in xoriyadiisii uu dib u helay. Markii uu helay xoriyadda kadib, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyay dhibaatooyin badan oo yaalla xabsigii uu isaga ku jiray, isaga oo sheegay in ay jiraan dad badan oo si xaq darro ugu xiran xabsiyada Soomaaliland, loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliland uu ka qaado tallaabada waafaqsan arrinkaasi. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan Ilaahay u mahadnaqayo oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xorriyadeedii dib aan u helay. Shirkan jaraa'id waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan ugu horreyn u mahadceliyo Allah Ilaahay suurageliyay inaan xorriyadeeda helo. Sidoo kale muxuu ahaay mahadcelinta, waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo ii fidiyay cafis. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ay garab istaagtay meeshay doonto ha joogto, har iyo habeen ku fakaraysay sidaan xorriyadeeda u heli lahaa. Yani ma soo koobi karo runtii dadyooga, yani mana magacaabi karo iminka. Munaasabad kale iyo waqti kale insha Allah ayaan faahfaahin ku bixin doonaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan muxuu ahaayo inaan muxuu ahaayo ka sheego, yani kulli waxaad isweydiinaysaan oo dee kulli warbaahin baa tiino meelahaad isweydiinaysaan iyo maxkamaddii iyo sida ay ahayd iyo arrimahaas laga yaaba inaad isweydiisaan. Yani idinku filan inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin garsoorihii xukumay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare hadaladoodii siday u kala duwanaayeen iyo sida isaga horimanayeen garsoorihii xukunka igu riday iyo wixii laygu soo eedeeyay waxay ahaayeen iyo kadib wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare markay warbaahintu ku wareysatay London, hadaladaasi ay u kala duwanaayeen ayaa muxuu ahaa idinku filan halka inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin. Waxaan halkan doonayaa inaan ka cadeeyo xaadithata al-ifk, waxyaaba muxuu ahaa hanfara oo muxuu ahaa yani muxuu ahaa la qaada dhigay oo in badan muxuu ahaa la hadalhayay oo la yiraahdo Cabdimaalik wuxuu ka soo horjeedaa Soomaaliland, Cabdimaalik qarannimadu muxuu ahaa duulaan ku yahay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo Cabdimaalik kama soo horjeedaa Soomaaliland, kama soo horjeeda Soomaaliland, iska day inaan ka soo horjeeda Soomaaliland, laakiin cadowga Soomaaliland baan ka soo horjeeda. Yani inay wax noqoto oo ay horumar gaadho ayaan doonaynaa, wixii ku duulaana inaan bayaamino, aan farta ku fiiqno, aan nahno waxa weeye kaas ayaa ah cadow Soomaaliland. Allah cadaaladda iyo muxuu hayay meelahan soo maray ilaa booliska, ilaa xeerilaalinta, ilaa maxkamadda, ilaa jeelka, wixii aan soo arkay inaan cadaalad meelaha ku soo arkay inaan ku soo arag mar labaad baan muxuu shir jiraa idoo kale oo faahfaahsan aan ka qaban doona, aan arrimaha kaga hadli doona. Gabagabadii waxa muxuu ahaay fooda inagu soo haysa bishii barakeysneed ee Ramadaan, bishaas oo ah bil khayr qabta, waxa weeye alxamdulillah markan waxaan u muuqdaaba inaan u soo baxay dadkii muxuu ahaay jilicsanaa, dadkii danyartahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa samafalayaasha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay dadka danyartaa ee dhibaataysan inay bisha barakeysan ay muxuu ahaay soo kaalmeeyaan ololihii kaalmee kuwana. Waxa weeye waan sii wadayna. Wariye Cabdimaalik Muuse Xoldoon ayaa waxa uu ka mid noqday wariyaasha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay soo wajahdo inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo, waxaana uu xabsi ku jiray in muddo ah isagoo u xirnaa arrimo la xiriira habdhaqankiisa suuban ee ku aadan saxaafinimada. Cabdishakuur Shaashaac, Afrika Cable TV, Jowhar.